gudoomiyaha hay'adda diyaar garowga afoonka keedka raashinka qaranka ayaa laba gaari kala wareegay iyo agabyo kale hay'adda WFP ugu horeyn waxa munaasabadaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka hay'adda WFP waxaana uu ka waramay xiriirka wada shaqeynayd ee ka dhaxaya labada hay'adood waxaana uu tilmaamay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horeysay ee soo gaarsiiyeen hay'adda diyaar garowga afoonka keedka raashinka qaranka waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan mar walba hay'adda diyaar garowga afoonka keedka raashinka qaranka mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed gudoomiyaha hay'adda diyaar garowga afoonka keedka raashinka qaranka ayaa uga mahadnaqay hay'adda WFP iyo mas'uuliyiintaba deeqaha isdaba jooga ay soo gaarsiiyeen hay'adda diyaar garowga afoonka keedka raashinka qaranka waxaana uu tilmaamay in baahi weyn ay hay'addu u qabtay inay hesho gaadiid ay ku fushato hawlaha shaqo waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Mr. Khalid Ustaad Khalid oo ah madaxa hay'adda WFP Somaliland oo runtii aanu maanta ka gudoomino laba gaari oo hay'adda Natford ay ku caawiyeen oo runtii adeegyada ay hay'addu u baahan aad ugu baahan tahay hamidana aanu runtii aanu sugeynay sidoo kale laba printer ayay iyagana nagu wareejin doonaan alaabooyin kalena runtii waa ka sugeynaa aad iyo aad baan iyo hal laptop aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa Khalid iyo dhammaan staffka WFP halkan inala jooga muddo badan bay runtii WFP ay dalkan ka soo shaqeynaysay waxay u adeegaysay ummadda jaliicdasan ee abaaraha iyo dhibaatooyinka had iyo jeer ay ku dhacaan waxa weeye partnerka koowaad ama hay'adaha ugu muhiimsan ee runtii aanu Natford ahaan aanu la shaqeyno ayay WFP ka mid tahay waxaana ka mid tahay hay'adaha ugu ballaaran ee wax gaarsiiya ummadda wax gaarsiiya ee mar walba u qaybiya dhinaca cunnada iyo gargaarka degdega ah runtii ayay ka mid tahay aad iyo aad baan dadaalkooda iyo hawsha ay qaranka u hayaan aad iyo aad baan runtii iyo ciddii soo bixisayba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqeynta wanaagsan ee annaga iyo madaxa iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adda Bilaal iyo gruubka kale ee wada jooga Cabdikariin iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay wada shaqeyn wanaagsan wixii dhimana waa idin ka rajaynayaa insha Allahu Kariim inaad soo kordhisaan oo in ka badan bay runtii hay'addu istaahishaa in mar walba wixii ay ku shaqeynayso inay hesho kuwii hore ee nasiiseenna runtii shaqada ay qabteen waa shaqo ka muuqata qaranka Soomaaliland oo dhan ilaa maanta ayay runtii kuwii horena ay shaqeynayaan aad iyo aad baa u mahadsantiin Xamse Qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa.